waxaan hooyaday oo miir la'aan muddo dheer ku jirtay ku riixayay kursi curyaan ah si aan ugu geeyo maqaayad baasto laga cuno. Markii baastadii la keenay hooyaday dhinac ayaan iska dhigay, aniguna waxaan bilaabay inaan keligay wax cuno. Xitaa hilibkii ku jiray qaybta hooyaday ayaan qaatay oo cunay. Markuu arrintaas arkay milkiilihii maqaayadda aad buu iiga xanaaqay. Isla waqtigaas lacag aan watay ayaa si lama filaan ah dhulka ugu dhacday. Milkiilihii markiiba aad buu u carooday. Wuxuu mooday inaan lacag haysto, haddana aan iska dhigayo qof sabool ah si aan cunto bilaash ah u helo. Si degdeg ah ayaan ugu sharxay in lacagtaasi ahayd lacagtii lagu badbaadin lahaa nolosha hooyaday ee qalliinka. Waxaan sidoo kale tusay warqaddii caddaynaysay in hooyaday xaalad halis ah ku jirto. Markaas kadib ayuu milkiilihii ogaaday inuu si khaldan ii fahmay. Wuxuu ii sheegay inaan mustaqbalka mar kasta si bilaash ah uga cuni karo maqaayadiisa. Dadka kale ee meesha joogay iyaguna way ii caawiyeen. Waxay ila qaybsadeen cuntadooda. Aad ayaan u taabtay arrintaas, waxaanan u ballan qaaday inaan u celin doono marka aan lacag helo. Wakhtigaas nin ayaa arkay calaamad dhalasho oo dhabarkayga ku taal. Waxay ahayd calaamad gaar u ahayd qoyskiisa, sidaas darteed isla markiiba ayuu qoyskiisa la xiriiray. Wax yar kadib awowgayga taajirka ah iyo aabbahay ayaa yimid maqaayadda. Markii aabbahay arkay sawirka ku jiray taleefanka ninka, isla markiiba wuxuu xasuustay hooyaday oo uu si kadis ah ula kulmay 7 sano ka hor, laakiin wakhtigaas aniga iyo hooyo mar hore ayaan ka tagnay maqaayadda. Waxaan hooyaday u riixayay isbitaalka si loogu diyaariyo qalliinka. Si lama filaan ah, haweenay telefoon ku hadlaysay ayaa igu dhacday. Boorsadeedii qaaliga ahayd ayaa dhulka ku dhacday, laakiin iyadu waxay si been ah ii saartay eedda. Waxay sidoo kale iga dalbatay lacagta lagu nadiifinayo boorsada. Markay aragtay inaan lacag badan haysan, si toos ah ayay ii darbaaxday. Lacagtii qalliinka hooyaday ayaa jeebkayga ka dhacday. Haweenaydii isla markiiba way qaadatay, waxayna sheegtay inaan been u sheegayo. Laakiin taasi waxay ahayd lacagtii lagu badbaadin lahaa hooyaday. Waxaan ka baryay inay lacagta ii soo celiso. Dadkii meesha joogay dhammaantood waxay ku eedeeyeen haweenayda inay dulmi badan tahay. Haweenaydii xanaaq ayay la qaraxday. Waxay si toos ah u qaaday dhalo oo igu soo tuurtay. Wakhtigaas halista ah, hooyaday oo sannado badan miir layd ayaa si lama filaan ah u soo toostay. Waxay iga difaacday dhaladii iyadoo gadaasheeda iga qarisay. Markii haweenaydii rabtay inay mar kale dhalada soo tuurto, aabbahay ayaa wakhtigii saxda ahaa yimid, wuxuuna hallaad kaga tuuray haweenaydii xumayd. Laakiin hooyaday si daran ayay u dhaawacantay, markaas ayay mar kale suuxday. Aabbahay wuxuu eegay calaamadda dhalashada ee jirkayga ku taal. Isla markiiba ayuu xaqiijiyey inaan ahay gabadhiisa. Aabbahay wuxuu guriga ii kaxeeyey. Awowgay aad buu ii jeclaaday. Wuxuu ii soo iibiyey dahab badan iyo dhar qaali ah. Laakiin anigu aad ayaan uga walwalsanaa xaaladda caafimaad ee hooyaday. Kadib markaan oggolaansho ka helay aabbahay, waxaan qaatay lacag si loogu daaweeyo hooyaday. Wax yar kadib hooyaday caafimaadkeedii way dib u heshay.